madaxweynaha dowlad goboleed Kirchibelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xil ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed waxa uuna xilka u dhiibay Maxamed Carraale wareegtida kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleed Kirchibelle waxaana akhrinayay afhayeenka dowlad goboleed Kirchibelle Daawud Xaaji Cirro idin akhrino wareegto madaxweyne wareegtidaasoo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Kirchibelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare wareegtidaas oo ah mid xilka qaadis ah iyo magacaabid waxaana xilka looga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxaana xilkaasi loogu magacaabayay ama loogu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan inuu noqdo mudane Cali Maxamed Carraale haddaba waxaan idiin aqrinayaa wareegtida kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Kirchibelle oo u qoran sida tan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Kirchibelle xafiiska madaxweynaha 8-da bisha 6-da 2019 wareegto madaxweyne ujeeddo xilka qaadis iyo magacaabid madaxweynaha dowladda Kirchibelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Kirchibelle markuu arkay muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Kirchibelle dib u habeynta hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan si loo taabageliyo waxqabad dhab ah horumar iyo daadejinta maamul wanaagga ka hirgalo gobolka markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel loona magacaabo gobolka Hiiraan gudoomiye governor waayo aragnimo iyo aqoon leh isla markaasina la filayo in gobolka isbeddel horumar leh ka hirgeliyo wuxuu xeeriyey kow waxa xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyadoo mudane Cali Maxamed Carraale loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Kirchibelle xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed Kirchibelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare waa uu saxiixay oo wareegtidan sidaas ayuu liibaan Cabdulle Maxamed liibaan la kumaanista RTV Jawar.